kulanti waxaan wanaagsan daawad yaal halkan waa garoonka jaamacadaha degmada hodan ee gobolka Banaadir waxaad ku soo dhawaataan tan ciyaareedka ciyaarta u dhaxaysa kooxaha kubadda cagta Al Badr iyo kooxda Jamhuuriyadda ciyaartu waa la baastay kooxda kubadda cagta Al Badr ayaa baaska koowaad ee ciyaartu samaysay Mukhtar oo gool ayaa kubadda qabsaday gol ayaa kooxda Jamhuuriyadda kubaddaasi qabsaday halis ay ahayd mugtiisa bidix ayuu ku tuuray kubad jarmayeed laakiin gol ayaa shakadaasi diiday abuuke ayaa soo madaxeeyey Cabdirsaaq Aaja meel fiican ayuu kubadda dhigay Cabdirsaaq gol ayaa kubaddaasi qabsaday gol ayaa kooxda Al Badr soo dheereeyay ugu dambeyntii kubadda markana waxaa qabsaday golayaha kooxda Jamhuuriya qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa ku soo laabtay isku soo noqod wanaagsan daawadayaal qaybta labaad ee ciyaarta Al Badr iyo Jamhuuriya ayaa si aanba qaadi doonaa eber Cabdi Naasir penaltisii gol hayaa Cabdi Naasir waa uu dhaliyay waa neel ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya hoggaanku ayaa qabteen Cabdi Naasir ayaana shabaqa gaaray Cabdi Naasir Bashir Cumar oo booska khadka dhexe kaga ciyaaray salaan ayuu saaray macalinka ya salaam gool yeebar ayay ciyaartu noqotay Al Badr penalty ayaa laga dhaliyay waa kan Mukhtar Yunis ayaa kubadda soo saaray Mustaf geeska ayuu geeyey Axmed Salaad afkuree goolka Axmed Salaad kubadda waa soo karoosay meel fiican Cali 1-1 gool iyo gool ayay ugu dambeyntii noqotay Cali Sharmaake ayaa goolka barbardhacay kooxda Al Badr keenay kubad si wacan looga soo shaqeeyey gees uu ka keenay ciyaanka lambarka 20-aad xidiga yore ee kooxda Raasan Axmed Salaad ayaa kubadda geeska keenay diirinta ayuu ka helay waa u dhameystiray hopriska ayuu yiri 1-1 gool iyo gool gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay abuukey oo birta iyo kubaddaasi kaga dhacday kabtanka kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya abuukey laad xora u dhexda ka tuuray halisteeda ayay lahayd kubaddan darbo dhexda uu ka tuuray ahayd dhaawac markan mid ka mid ah ciyaartooda kooxda Jamhuuriya bulsiyon ayay helayaan ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya Al Badr ayaa lagu helayaa Jamhuuriya ayaa tuuranaysa Jamhuuriya waxaa badal ku soo galay xidiga lambarka 12-aad Cabdi Casiis Maxamed Faarax Cabdi Fitax Bulo ayaa lagu bedelay Cabdi Casiis walla saturo 2-1 Bulsiyon sideeta ayuu ka dhaliyay Khalo ciyaaryahanka dambeedka bidixay kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ninka lambarka 23-aad Bulsiyon sideeta ayuu ka dhaliyay Khalo ayaa sheekada ka dhigay 2 gool iyo gool
بدل ايو كسوة قرى عيارتا السايا يان للي يقولك هو قيامك حلي قانا يكوى ايان عيارتو اذا كو احدكو بدا عكتا شكرا شكرا والله يا سو صار ايكو بداس كنا فهم انه يا كان عبد الرزاق عاجا افكر جولكا واو تور لكن جول هيها لكدم بيتك فنان كي ادي فرت الجمهوريه يا اسكالي او قدام بنتي عيارتو يسوي لاتي لبا جول يقول لو حاكوات كادن عيارتو يدو كوعدكو بدا عاكتي الجمهوريه